kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kormeer waxa ugu soo wareejiyay gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir Thaabid Cabdi Maxamed waxana ku heliyay kormeerka sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir meelaha kormeerka ay ku tageen waxa ka mid ah taliska ciidanka ilaalada deegaanka dawladda hoose ee Xamar xarunta dabdamiska ay ku taala degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo maamulka gobolka Banaadir kormeer ku tagay goobaha uu tagay waxaa ku sugnaa haween aad u fara badan oo si weyn u soo dhaweeyay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee ku magacaaban gobolka Banaadir kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdi Fataax Umar Xalane oo faahfaahinta bixiyay oo kormeerka maanta waxa uu ku saabsanaa alin aad iyo aad u qiimo badan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir mudane Thaabid Cabdi Maxamed ayaa lagu soo dhaweeyay xarumaha waaweyn ee dawladda hoose ay leedahay gudoomiyaha Yuusuf Xuseen Jimcaale gudoomiyaha caawa xilka wareejinaya ayaa ku soo dhaweeyay waxaa laga bilaabay kormeerkii saakay xarunta aqalka dawladda hoose ee official governor dhammaan waxaa la booqday xafiisyada waaxyaha dawladda hoose oo dhan kadib waxaa la tagay xarunta kuwadooto ee gaadiidka iyo dabdamiska iyo qorsheynta iyo bullaacaduhu degan yihiin ayay labada gudoomiye Thaabid iyo gudoomiye Madale ay booqdeen. Kadib waxaa la tagay xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waa xarun weyn oo ay degan yihiin ciidanka iyo waaxda dabdegista la yiraahdo ay degan yihiin. Hadda ayaa lagu soo gabagabeeyay halkan oo ah xarunta gaadiidka ee cusub ee dhowaan gaadiidka lagu wareejiyo gobolka Banaadir uu yaallo. Anu mahadcelinayaa shacabkii soo dhaweeyay madaxda ee qorraxda taagnaa, aynaad ugu mahadcelinaynaa waajibkay qaateen. Xilgu wareejintu waa caawa haddii la haydmo oo gudoomiye Thaabid xilka kala wareegi doonaa gudoomiye Xuseen Jimcaale. Waxaa kaloo intaa dheer hadalka gudoomiyeyaashu caawa ayuu noqon doonaa oo caawa ayay hadli doonaan. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xaaladda guud wax dhiba ma jiraan, kormeerkii si amniya oo qurux badan waxa weeye gudoomiyaha cusub la tusay ee hantida dawladda hoose taalla iyo goobay kale yaallaan iyo xafiisyada iyo badankood shaqaalaha jooga ayuu gudoomiyaha cusub la kulmay. Waxaan rajaynayaa inay caawa ay si wanaagsan u dhacdo xafladda xilli wareejinta, guud ahaan idinka bacda media ay habeen iyo maalin u taagan la shaqaynta gobolka Banaadirna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaana la filayaa in caawa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay ka dhacdo munaasabada xilka uu ku wareejinayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale gudoomiyaha cusub ee dhowaan la soo magacaabay. Rahman Muhammad Abdu wa Bari Television Somali News Muqdisho.